عقل عبد الله متان او كمي دا مدح دقميت كشمورية دا سومالي لان او مانتا سيقارا وقوة رمعي تلافيشن كعالمي غايستار تي في ايا وحا وكاچا وابي هذا الكاسو يري سلطان حسن سلطان عبد الله سيدو كلانا وحا وقدوميها حسب اغا معارض كاي ودان انجنير فيصل علي ورابي كو اماني دا دالك وقوش روسي دا سومالي لان اوهي اللي هيد مدح بناني دا يعني وحنا مسني سومالي لان لو دليه هاي او ضدك اي كان حيسو oo wax weeyaan ka jooga halka u shisheysa jooga iyo ka halka u dambeysa jooga iyo ka halka hawdu xigta jooga iyo ka xuduuda Djibouti jooga intuba inay ka dhaxaysan saraxatan anagu saasana aaminsanahay beeshan aqalka waa inaa saasi aaminsantahay in isaga xasan saasan oran laha intaas kaga baxaya ee talabaad ee waxaan la ka bogaadinaya Faisal Cali Waraabe ee walow aanan ahayn taageerayaasha xisbiga uu cid qofku markuu wax wanaagsan qabta hadana waa la bogaadiyaa Faisal wuxuu qabtay shaqada ay xukuumadu ino qaban lahayd hadii ningeel isugu keen jiro oo kala socotaan de lama yiraahdo baadiga ga hadhay ka daba tagi maayo afka lama buuro waa laga daba tagaan Soomaaliya baadiba iniga jirta iyaga central government iyaga inuu passportkooda ku dhoofna iyaga magacooda wax lagu caawiya marka inuu wixina ka soo ridayno oo Faisal wixina inuu inaga soo rido uu ku mahadsan yahay waayo intii xukuumadu qaban lahayd ee wasiir kharjiya Muuse qaban lahaa ee Muuse qaban lahaa Sheekhaad Maxamuud Xiray Sheekh waxa la yaad yaad baad maartay ugu mahadsan tahay jawaabti aad siisay sheekh oo khair laha ku siiyo ayaan leeyahay jasaaka dhaaf khair wajaza wa inin dargarada sheekh runtii umada u dhaxaa